ceel baraf waa deegaan baaxad weyn oo hadda degmo isu diyaarinaya. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay dhacdaa xuduud goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qiyaastii waxa ay 63 kilometar u jirtaa caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Dhanka Muqdishona waxa la tirsadaa 138 kilometar. Waxana galbeed ka mara webiga weyn ee Shabeelle. Waa deegaan ku yaal meel istaraatiiji ah waxana mara waddada loo yaqaan America oo isku xirta Muqdisho iyo deegaanka ka tirsan gobolka Muduga. Dadka ku dhaqan noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha nool sida geela, ariga iyo looda. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka ceel baraf waxa ku yaala iskuulka caanka ah ee Sheekh Muuse Cigale Primary and Secondary School iyo sidoo kale xarumo caafimaad oo aan tayo sare lahayn. Malaha MCH ka hooyada iyo dhallaanka iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Xoolo dhaqatadu waxay ii sheegeen in xagga biyaha uu culays ka jiro isla markaana ay yar yihiin ceel biyoodyadu marka laga reebo hal ceel oo magaalada oo dhan laga cabo. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay qabaan dadka ku dhaqan deegaankan ceel baraf waxaa ka mid ah biyo la'aan baahsan oo ka jirta halkan. Xoolaleydu waxay noo sheegeen in deegaankan ay ka jirto biyo yaraan baahsan isla markaana ceelkan aan taaganahay uu yahay midka kaliya ee ku yaala deegaankan. Xoolo dhaqatada geela ee ceelkan u soo aroortaga waxay ii sheegeen in masaafo dhan 7 saacadood ay u soo maraan biyaha si ay xoolahoodu halkan biyo uga helaan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka codsadeen in halkan looga sameeyo ceel biyoodyo fara badan si haraadka looga baxo. 7 saacadood ceelka u soo safrayay ayaa iiga sheekeeyay dhibaatada biyaha mar aan kula kulmay kaxda uu xoolaha ku waraabinayay. Dhibaatadu ceelkan soo aroorna. Si fiican. 6 saac, 4 saac, 5 saac, 2 saac ugu yaraan ayay u dhow u yimaad. Allah soo socona. Haa, 2 saac meel ka ugu dhow. Waa gartay. Ninka ugu dheerna 6 saac. Waa gartay. Meesha 6 saac laga soo socona beeraha rag ugu yaraan, rag beero iyo deegaan. Marka waa u baahan ceel. Waa gartay. Geela keentay miya? Haa, geelaan keen. Waa gartay. Marka waa soo aruurisay? Haa, waa soo aruurisay. Meelaha ugu dheedheer geela laga soo aruuriyo, ceelkan loo soo aruuriyo, intee ka mid ah? Waxaa ka dhamaaday 7 saac, 8 saac. Ceelka kale oo aadni baal xukumo, saxukumo ceelaar la yidhaah. Haa. Iyo meesha kan ku rida. Haa. 7 saac loo kala socdaa. 7 saac biyaha u soo socotaa? Haa, xaggana kale saasaa loo socdaa. Waa gartay. Maxaa ceel? Daana isku leh. Marka maanta oo kale markii biyaha la siiyo, geelu ilaa intee buu qadsanaan karaa? Geelu 5 bari. 5 bari kadib haddana waa in la soo celiyo. Meeshaan dhow hadduu joogo, labaa la qaatin shaah. Haa. Maha dheer hadduu joogo, risq lagala joogana cuntada moogtaa meelba marayse. Aha. Waa 5 saac. 5 maalmo. Ilaa meeqa sanaad ka shaqaynaysay shaqadan adag ee geela? Waaba ku dhaldhe. Waa gartay. 7 sano aan jiraa. Ilaa 7 sano waa ka shaqaynaysay. Nin adag ah tahay. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geela markii laga soo tago, eriga iyo looda iyo dadka aruurinaya bal ka waran dhibaatada ay biyaha ku qabaan. Waxay ku qabaan. Lacaqaalaha lagu biyaaba. Haddaan qarxad dayrban joogaan dayraan hadda leh sanadka moogta. Waa gartay. Raxaysiisi kale. Buyaasa lagu biyaasay inay xoodo soo caawayeen. Si fiican. Haddaan buyaasa inta laga raro. Ama meesha inay baca loo dhiga loogu shubi jira. Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ku aadan in haraadkan iyo biyo yarida si looga baxo. Kow, biyahaas ka kow. Waxyaalaha kalena waa badan yahay laakiin rag badan loo helay. Biyaha goor idinka igu bilaabeen moogta. Saacad seef dhaqan koob saas u yaalla. Waa gartay. 7 saac lamada ceelan leenahay oo ceelleere iyo ceel layra baraf. Maha kuraridka. 7 saac loo kala socdaa. Haddii daawaanu meel gashaanna xoolaha ma ku cali karaa roobku meel mar ku daa moogta. Si fiican. Beeraha ka falan beero. Marka saasaan ku dhaqanay deerka dhaway oo nagu koob heed. Haa. Marka intaasaan ugu dhibaato badan biyaha nagu sii dhibaato badan. Kabixitaankii Al-Shabaab ee bilo ka hor ceel baraf hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo macwiisley waxaana ka jira amni
la isku halleyn karo sida uu ii sheegay mid ka mid ah saraakiisha macwiisley oo aan halkan kula kulmay. wax badanaa isbedelay. hadda dadka saa arkayso degmo meesha aan dan looga dhawaaqan rajayna maalmaha soo socda. dadkii diyaar garow degmo iyo dowlad jacayl aan ka dareemayna. gabdhaha iyo wiilasha waxaa dareemaya shaatiyaal oo calanka Hirshabeelle iyo calanka Soomaaliya ee mid aan ku qasabna anaga aan qaata dhaana ma jirto. dadku waxay ka dareemayaan inay calan jacayl u hayaan ee shabaab qof jacayl ay isa jirin oo qasbay. walow afarto ay jiraan oo haya raaca oo dadkan Soomaalida oo la ayaa qadada hal maalin la siisay waa jiraan. laakiin inta badan 188 waxaan dhigi karaa dad dowladnimada rabo. dadka deegaanku waxay ii sheegeen inay muhiim tahay inay helaan adeegyada aasaasiga oo caafimaadku ugu weyn yahay. waxay u baahan tahay ma sahlanaan karto wax badan ay u baahan kartaa maadaama hadda ay isu badan tahay ayada oo iskuulku iska furan yahay degmada ay ka furan tahay saldhigga ka furan yahay waxa waaye wax bini'aadan ma dhergiyo laakiin wax badan oo weli ka dhiman way iska jiraysaa ceel waxa waaye dad degmada ceelkaana ku yaallo ceelal kaleeto ay u baahan tahay. waa deegaan dadkiisu ay soo macsalaameeyeen duruufo kala duwan oo aad u adag haddana u heelan nidaam iyo kala dambeyn laakiin weli aan helin gacan dowladeed oo dhammaystiran. abukardayax warbaahinta dalsan deegaanka ceelbaraf shabeellaha dhexe.